ما يا حاشي واحد بعتها هبيرة تنجح استا مجرم كلية واحد جرا العقدة الصومالية صوغشة ديوردها هود الصومالية مرة وحقق هذا شركة دلوية كان عياتها أو عي ديورده كوبا هوبين International Air Transport Association مركي كاكا هذان وحيكو شبان ان اكونت دولد صوماليا اي كولادهاي او سنترال بانك اوف صوماليا كيال اي كوسو شبان اي وحا جيرا ديوردها ادون كو دن اياتا ممبر كما وحا جيرا ديوردو ان لهين فورمال ادريس ديوردو بيل كماركا او ديرنو سيده اي او شقيسا وا هودا ديوردها مارو دن او اير تراف كنترولرز صومالي اي هاغان ان وحان هاينا registration code level ay ku mareen diyuurad cid iskale bill address oo complete haysana bill ayaa waxa bill kasta dhamaadkeed u dirnaa ayata oo aan leenahay 7000 oo flight ayaa hawadeena martay bishan een lacagti nooga soo ururiyay bill kaas ayay u kala diraan shirkadii ayata ayaa ururisa kadibna dawladda Soomaaliya u soo shubtaa marka waxa jira diyuurado aanay ayata la xiriir karin oo aan formal address laga xiriir lahayn een oo maarta ayata ay ku adagtay in communication la sameeyo diyuuradahaas lacagti ku baaqatay ayaa 10 sano xilliga ay kay way jirtay 12 sano ayay isku urtay lacagti marka adduunku waxay sameeyaan in shirkad aan ahayn ayata oo debt collection sameysa ayay adduunku u dirsadaan oo u soo urisa marka lacagtaas ayaa hadda naga maqan wasaaradda maaliyadda annaga warqada ayaan u qornay waxaan dhahnay lacagtaas ayaan ayaat urri karin oo bishii maybe 100,000 200,000 depends on how many traffic or whether Somalis marka lacagtaas ayaan urri karin marka warka maanta ka dhisan ama barbara ama hargeysa dadka aqoonta u leh qaar kood oo xog ahaan aan ugu bandhigin waxa sheegeen diyaaradaha dhaw ee Somaliland hawadeeda ama meel ku dhow maraya in la hadli karo awood ma u leedihiin goorma sa hadaan lahayn loo sameynaya in diyaaradaha waaweyn ee dunida iska gudbay caalamiga ah u sheegi kartaan hawada ku jirta Soomaaliland inta horta marka ugu horeysa in technically hadeen su'aasha ka jawaabno dadku waxa muddo in hawada la kala qabsado hawadu waa dusheena oo ciidna ma joogto laakiin waxa laga leeyahay taawaradu waxay bixiyaan service adeeg diyaaradan ka gudbaysa ama tan degaysa ama mid technically kugu degi soo kacaysa intu adeeg bi ka doonaya markay ku dulmarayaan way kula hadlayaan waxay ka doonayaan dabeylaha dhacaya joogay ku duulayaan khadka in loo saxo haddii wax emergency jiray in loo sheego adeeggaas ayay ka dhalatay in lacag la charge gareeyo marka adeeggaas taawarka muqdisho uu qabtaa annaguna waanu qabanaa marka diyaaradaha aad caawisan ku weeba ka weliba ku soo waday diyaaradaha taawarka hargeysa caawiyo ayaa ka badan kuwa taawarka muqdisho caawiyo ugu bixiyo haddaa reportkii ku soo daabo diyaarada aanna soo dulmaran aan la hadal oon communication dhex marin ma jiro hadday KLM tahay hadday Air France tahay hadday tahay Lufthansa hadday tahay Flight Dubai Imaraati hadalkooda iska dayo Ethiopian Airlines marka waa adeeg bixinu hawl kala qabsanaya ma jiree waa adeegga aad bixisay baa diyaaradu khadkay martay iyo adeeggii la siiyey ayay lacag ka waajibisay marka lacaga meesha lacagahaas bay xagga ee kaawo berigi horena lagu hayay imika xagga xamar u jirtaa marka horena inaanu qaybsano waa anigu isku ogeyn waayo diyaaradaha 160 labada khad ee ugu muhiimsan ee mara waa Soomaaliya xiriir marka ma la sameeyay maadaama caawimada idinka ka timi inay idinkeeda la macaamilaan diyaaradahaas khadka isticmaalaya maya waxa ku xulantay waa aqoonsiga